waxaan maanta halkan u joognaa inaan warbixin yaroo kooban idin ka siino hawlaha la xidhiira arrimaha doorashooyinka ee aanu gacanta ku haynay haddii aanu nahay guddiga kabaarandega arrimaha doorashooyinka ee lagu magacaabay kabacdi markii shirkii dhusumareeb 2 warmurteedku ka soo baxay, halkaasoo ku xusnayd in la aasaaso guddi arrimahan ka soo baarandegta kana soo tala bixisa. Shirkaasoo dhacay 22-kii bishii July, intaa kabacdi guddigii baa la aasaasay. Shaqo hordhaca ayaanu soo qabannay oo arrimahan u igmaneen la xidhiidha doorashooyinka ka tala bixintoodii. Magaalada Muqdisho ayaanu ku kulannay guddigii haddaanu nahay. Qorshayaal iyo shaqooyin hordhaca baanu soo qabannay. Kabacdi halkan ayaanu nimi bisha 15-keedii. Labadii cisho ee aan halkan joognayna shaqaanu ku jirnay. Maantana waxaanu u nimi madaxdii ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb ee heer federaal iyo heer maamul goboleedyada ee na soo igmatay inaanu warbixin howlaha iyagu halkay marayaan ka siino iyana ay noo warramaan. Marka kulan shaqo ayuu ahaa, shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed naga sugaysay. Haddii aan idin gudmaro hawsha halka ay marayso markii lana magaabi kabacdi, sidaad ka warhaysaan warbaahintan aad ku aragteen, waxaanu kulamo hordhaca horta qorshe hordhaca aanu ku shaqaysanno baanu samaysanay. Waxaanu samaysanay mabaadii guud oo nahagta. Halkan ayay ahayd halkii shirka Dhuusamareeb uu ka dhacay, doodii halkan ka dhacday iyo murtiyadkii waad ka diregsan tihiin. Annaga arrinka iyagu waxaa inaanu keenno doorasho ka soo tala bixinno doorasho hannaanka doorasho ugu habboon ee lagu geli karo waqtigana ilaalinaya sharciyadana ilaalinaya. Sidaa laajigeed markii aanu fadhiisanay qorshaanu samaysanay mabaadii dheelitiran oo ka turjumaysa afkaaraha kala duwan baanu samaysanay. Mabaadiida kabacdi qorshayaal baanu samaysanay. Qorshayaasha waxaa ka rartibmay howlo aanu soo qabanay qaarkood qaarna noo dhiman yihiin. Howlaha waxaa ka mid ah inaanu la soo tashanay si hordhaca hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasadeed, sida xisbiyada intii aanu ka gaadhaynay, ururada haweenka, bulshada rayidka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo arrimahan in muddo ah ka soo shaqaynaysa ka soo baarandegaysay aanu soo warsanay. Kulamadaasi waxay kulamo wada tashi oo aanu dadka arrimahan danaynaya waxna ka og ka soo ururinaynay afkaaraha kala duwan ee ka jira gayiga Soomaaliyeed markay noqoto xagga doorashooyinka. Intaa kabacdi annagoo mabaadiidu ay nahagayso, talooyinkii hordhaca aanu helinay ay nahagayaan, waxaa kaloo xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay noogu yimaadeen goobtii aanu ka shaqaynaynay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay hoga tusaaleyn iyo talo iyo dhiirigelin intaba nagu siiyeen. Maantana waa mahad Ilaahay waxaynu joognaa magaalada Dhuusamareeb oo kulankii lagu ballamay ee hore lagu ballamay ee ahaa inuu bilaabmo bisha 15-keeda ayaa loo fadhiyaa halkan. Waxaanu u nimi maanta madaxda warbixintaasaanu siinay, waratashiyadii aanu soo fulinay, shaqadeedu halka ay noo marayso, kabaarandega iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga walxulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. Dabcan waxaad ogtihiin dalkan inuu duruufo kala duwan soo maray markii xagga doorashooyinka noqoto. Xilliyada qaar waxaa jiri jirtay qofka xildhibaan noqonaya ama doorasho gelaya uu hogaamiye kooxeed magacaabi jiray, xilliyada qaar oday dhaqameed keliya magacaabi jiray, xilligii u dambeeyey 2016-kiina oday dhaqameed iyo 12 qof oo erga ah oo uu soo xulay ayaa xildhibaanka dooranayay. Tadawurka qori isu dhiibka ee maalinba wax laga soo gudbayey bay dadka Soomaaliyeed soo mareen. Maantana tala ayaa taalla miiska, taladaasina madax bay leedahay arrintaa go'aan ka gaadhaysa iyo annagoo farsamo ahaan u yigman hawshan inaanu soo xalino. Weliba anigu arrimahan hore anigu soo shaqeeyey 16-kii baan ka soo shaqeeyey. Wax badan ayaanu markaa ka fahamsannahay arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay in laysu miisaamo. Marka 2016-kii iyo 2020-ka sannada intaasoo sannadood baa u dhexeeya, waxaa kaloo u dhexaysa hayaan la doonayo Soomaalidu inay gasho oo ka guurto wixii hore oo meel kale u guurto.
meeshaas oo mabaadi'da guud ee hagaysta ay sheegayaan inay noqoto in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay u codeeyaan qofkii matay lahaa siyaasiyan. Dadka iyo deegaanaduba inay kordhaan oo kobcaan. Waa sida dastuurku uu xusayo himilada la higsanayna waa taa. Waxa taa barbar taala duruufo ku geedaaman dalkeenna iyo xaalada ka jira amni darro jirta iyo amuuro fara badan oo loo baahan yahay in la tixgeliyo. Marka annaga shaqadayda waxa weeye inaanu isu miisaano arrimaha kala duwan keenana tala quman. Suurtagalnimada hal cod iyo hal qof iyo xaqiiqooyinka sidii loo wajihi lahaa ayaa lanoogu baahan yahay inaan cabir saxa saarno. Marka spectrum haddii arrintan la saaro waa 2016 si looga guuraa 1% one vote loo higsana. Halkee ayaa hayaanka lagu furayaa weeye? Waa arrin u baahan taxadar, waa arrin u baahan turaale, waa arrin u baahan deganaanshiyo in lagu eego xalal iyo xulul siyaasiyana loo raadiyo taa madaxda meesha u fadhida ilaa iyo hadda hordhac ahaan wixii noo qabsoomayna waanu la wadaagay. Waxaa lagu rajo weyn yahay in dhowaan madaxdu markay arrimahan ka baaraan degto ay isla meel dhigto hannaan doorasho oo suurtagal ah, xeeriyana higsiga iyo himilada dadka Soomaaliyeed. Taasi shaqay u baahanaysaa, shaqadii xoogay badan way noo soo qabsoomeen, waxna way dhiman yihiin oo waxay ku imanaysaa isafgarad iyo wada xajood siyaasadeed oo ahka maantaba halkan loo fadhiyo sidii madaxdu ay ugu ballantay bishii July 2020-keedii. Waxaan markaa dadka Soomaaliyeed u sheegay inay ku niyad samaadaan in madaxdoodu ay ka baaraandegayso habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo. Doorashooyinka sidoodaba xasaasiyadooday leeyihiin, xeeladahooday leeyihiin, hawlahooday leeyihiin, intaaba iyadoo la dhegsanayba waxa la rabaa dalkan Soomaaliyeed ee dib u soo kabashada ku jira in si quman oo nabdoon oo xasiloon ay doorasho ugu dhacdo. Talooyinkaas aanu ku shaqaynaynaa ilaa haddana qorshayaashayada iyo hawshayadu waa mid hordhac ah oo qabiye ah, dhowaanna way soo idlaan doontaa. Warbixinta guud marka inahaasaan ku koobayaa taladii dadka waanu ururinay, waanuna ururin doonaa, ka qaybgalkii waanu tixgelinaynaa. Hawshuna haatan inahaasay maraysaa ayaamaha soo socdana shirkan waxaanu ku rajo weynahay inuu guulo keeno oo ay hawshu saa inagu soo idlaato insha allahu tacaala. Dabcan dee ilaa doorashadu ay qabsoomayso hawl sii soconaysaa jiraysa oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Marka warbixinta hordhac ahi ee shirkan inahaas ayay noqonaysaa.